laba wadan oo colaado iyo nacayb xoogan uu ka dhexeeyo shucuubtooda laba saac gudahoodna ku heshiin karaan. Labaiyo labaatan saac ka hor inta uusan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Imaan Muqdisho waxaa garoonka Boley International ee magaalada Addis Ababa ka dhoofay dhaxalsugaha Imaaraadka Carabta Amiir Maxamed bin Sayid. Itoobiya waxaa loo aqoonsaday inay tahay furaha Soomaaliya, waxayna taas ku kasbatay $3 bilyan oo dhaqaalaheeda ay kor ugu qaadi doonto. Safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la sheegay inuu ahaa safar qarsoodi ah oo aan la sii shaacin, laakiin 26-kii bishii May ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa Addis Ababa kaga qayb galay kulan 3 geesood ahaa oo u dhexeeyey Imaaraadka, Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo xogta kulankaasi saxaafadda laga qariyey, haddana waxaa la ogaaday in kulankaasi uu gogol xaar u ahaa heshiiskii labada hogaamiye. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu soo hadal qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin danaha dowladaha Turkiga iyo Qatar ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay dekadaheeda dartood ula colowday dowlad carbeed oo muslim ah, laakiin madaxweyne Farmaajo waxa uu Itoobiya si fudud ugu saxiixay 4 dekadood isagoo markaasi kaga bedelanaya la dagaalanka iyo colaadinta maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda uu madaxda ka yahay. Dr Abiy Axmed marka uu ku laabtay waddankiisa waxa uu dadkiisa u sheegay inay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo in mustaqbalka la mideeyo labada shacab isla markaana ay noqdaan hal dal oo dhammaystiran. Shucuubta Itoobiya si farxad iyo niyad ah ayay u soo dhaweeyeen shaqada wacan ee ra-iisul wasaarahooda cusub, iyagoo u arka Abiy Axmed inuu qabtay shaqo ay qaban waayeen hogaamiyaashiisa ee ka horreeyey. Heshiiskan Itoobiya waxa ay ku samaysanaysaa saaxiibo cusub, iyadoo hadda u muuqanaysa inay dhab ka dhigtay sheekadii ay caalamka u sheegay jirtay weligeed ee ahayd Soomaalidu waa wuxuush iyada keliya ay fahmi karto. Madaxweyne Farmaajo dantii uu ka lahaa isbeddeladii hoggaanka sharci dejinta, garsoorka iyo ceyriintii siyaasiyiintii xamar laga eriyey waxay ahayd inaan lala xisaabtamin oo wuxuu doono markaasi uu sameeyo. Markaad eegto sida ay wax u wadaan hoggaanka xilligan, waxaa maragma doontaa ah in hadda dalku u baahan yahay talo iyo badbaado. Waxaa jira dareen cabsi ah oo laga muujinayo arrinta dacwadda badda ee Soomaaliya, waxaana aqoonyahanada iyo siyaasiyiintuba qabaan in Farmaajo gacan bidixiyey kiiskii badda Soomaaliya. 4 dekadood ee Itoobiya loo saxiixay ayaa kala ah Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Dhowaan waxaan sugnaa waa dacwaddii badda oo la joojiyo, Turkida oo saldhigga laga xiro, maamulka dekadana laga qaado. Xusuuso Xuseen Maxamed Faarax Aydiid ayaa sanadkii 2007 sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagayaan hal baasaboor, xuduudda u dhexaysana la baabiin doono, laakiin hadalkaasi waxaa ka dhiidhiyey shacabka Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyey iyagoo ku tilmaamay Aydiid dabadhilif. Hadda hadal keliya ma joogto ee dalkii ayuu Farmaajo u gacan geliyey qayb ka mid a Itoobiya. Aaway siyaasiyiintii, aaway aqoonyahankii, aaway culimmadii tiri codka ha lagu cibaadaysto? Aamusnaanta shacabka Soomaaliyeed ee iibinta barriga iyo badda Soomaaliyeed waxa ay berri dhexli doontaa in lagu noolaado dhul ay dad kale leeyihiin. Hagar dama iyo hungiyo ilbu badee.